لا لا حبيب لا حسيمو لا لا حبيب لا حسيمو ربنا يا رغيمو من ربنا يا رغيمو waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha qaladaadka ee magaalada jooga amaan darada magaalada waxa ka jira qalqal badan oo ay ku hayaan dad badan oo ay ku hayaan qalqal badan ayaa ka jira waan ogsoonahay beensalka dadka magaalada ku soo batay baaqan u soo jeedeenaa ayagana beensalka laga daayay magaalada dadka lagu og yahay maahan ee maamulka ee dadka kale beensalka ni walba gaarigiisa ka fuqsado hadii uusan ka fuqsanin ee uu inta ku sharaxa magaalada ku soo daayo tilaba laga qaadaa waxba aan la isaga sheegin waxaad baaqas u gudbihaa inay meesha joogaan laga yaabo dadkii rufiyaanka ay soo dirsadeen inay waddanka u joogaan waa ogna dadka rufiyaanka ayaga baaqan u jeedeynaa dadka soo galgalaya magaalada ee sharci darrada ku soo galaya inta ka yimaada qaybaha kalaytay bulshooyinka kale iyo wadamada kalayto calaada laga hurinayo ka yimaada magaalada soo galgalaya yay u malaynin in la moog yahay ay u malayn dadkaasi yay in la moog yahay ay u malayn waan ognahay هيبات لا يا ضمام هيبات لا يا ضمام